12ka bisha 2aad ee Febraayo sanad 2022 qodobadan idinkugu heyno wararkeena dunidana hadii uu rabo qadar waxa qayb ka noqonaya madaxweynaha dawladda Hirshabelle oo Bledweyn kulan kula qaatay mid ka mid ah odayaasha beel ka soo jeeda gobolka Hiiraan doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo wali ka soconaya maamul goboleedyada dalka madaxweynaha lafta gareen oo saxiixay saddex sharci oo kala ah biyaha dhulka iyo sharciga shaqaalaha dawliga ahayn qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin kugu soo gudbin doonaa wararkeena dunida ee ku soo dhawaada isagoo intaas ka sii dheer marka la ismaqal wanaagsan saaxiibyaal isku soo noqod wanaagsan waxaanu ku bilaabaynaa gobolka Hiiraan madaxweynaha dawladda Hirshabelle mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe oo maalmahanba ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa bilaabay kulamo kala duwan oo uu la qaadanayo odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda beelaha wadadega gobolkaasi Hiiraan xilli qaar ka mid ah beelaha ka soo jeeda gobolkaasi ay qabeen tabashooyin kala duwan madaxweyne Cali Guudlaabe waxa uu maanta halkaas kula kulmay odayaalsha beelo dhowr ahaa oo ka soo jeeda isla markaana wadadega gobolka Hiiraan sida reer Shabeelle, Makane, Gaaljacel iyo sidoo kale Jidle, Sheekhaal iyo kuwo kale oo dhowr ah waxa uu kala hadlayay sidii loo dhaqaajin lahaa arrimaha doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya gaar ahaan doorashada ka dhacaysa magaalada Beledweyne oo xarun u ah gobolka Hiiraan dhinaca kalena ah magaalada labaad ee loo astay inay ka dhacdo doorashooyinka kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya deegaan doorashadooduna ay tahay Hirshabelle mid ka mid ah odayaasha oo kulankaas ka qayb galay ayaa warbaahinta la hadlay gaar ahaanna markii uu la kulmay odayaasha beesha Gaaljacel oo wada degta gobolka Hiiraan iyo deegaanada kale ee maamul goboleedyada dalka madaxweynahayna sharafta leh ee state-ka macnaha Hirshabelle ee noogu yimid macnaha yacni gobolka Beledweyne martina noogu ahaa mas-uulna naga ahaa insha allahu biidnillaahi si wanaagsan oo mas-uulnimo leh oo magac leh oo state leh ayaan ku qaabilnay waa ismarxabaynay si wanaagsan ay noogu dhammaatay insha allahu biidnillaahi kariim ha jira ha joogo madaxweynaha sharafta leh state-ka Hirshabelle mudane Cali Xuseen Guudlaabe sidaa darteed waxaan ummadda Soomaaliyeed state-kan ka tirsan aan u sheegayaa in madaxweynaha lala shaqeeyo dowladdiisa lala shaqeeyo si hufan cadaalad ah oo mas-uulnimo lagu shaqeeyo sababtaas waxay keeni doontaa horumar caafimaad jiritaan intaasba way keenaysaa haddii aan lala shaqeynin madaxweynaha si hufan cadaaladnimo leh state-kan ugu shaqeynin waxay keeni kartaa cirab xuma caqabad xuma waxaan hadda ka soo gudubnay sidaa darteed waxaan u sheegayaa ummadda reer Hiiraan inta degan magacayda iyo muuqaalkayda taqaano anigoo ah odayaasha dhaqanka nabadoon ah islow ah afka beelaha reer Hiiraan oo dhaqanka ku hadlaya waxaan rabaa madaxweynaha state-ka Hirshabelle mudane Cali Xuseen Guudlaabe si sharaf leh wanaag badan jiritaan ha maanta aan macnaha ku qaabilnay waana macnaha si fiican ay noogu dhammaatay ha jira ha noolaado markan haddii aynu ogreyn dhinaca doorashooyinka maamul goboleedyada dalka waxa ay qabanayaan kuraas ka mid ah kuwa golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muqdisho aan ku hormareynaa kuraas ka mid ah ilaa iyo 5 kursi oo ka mid ah kuwa golaha shacabka ayaa lagu qabtay gaar ahaan gobolada Waqooyi waxaa ka qayb galay waliba goobjoog ka ahaa guddiga doorashooyinka heer federaal gaar ahaan afayeenka guddigaas iyadoona dhinaca kale marka ay doorashada soo gabagabowday kadib warbaahinta uga warbixiyey guddoomiyaha guddiga doorashada ee gobolada Waqooyi ee Soomaaliland waxaana uu sheegay in doorashadii maanta si nabad ay ku dhacday kuwa kale ee soo socdana la filayna sidaasi oo kale si la mid ah wadooyinkaasi la marsiiyo barawe dhinaceedana isla doorasho ayaa ka dhacday 6 kursi ayaana lagu doortay iyadoona maalintii shalay ahayd 7 ka mid ah lagu doortay sidaasna waxaa ku soo gabagabowaya kuraas ka mid ah kuwa golaha shacabka ee deegaan doorashadooda ay tahay magaalada Barawe ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya gobolada Waqooyi ayaa la filayay in iyagana dhaban ay soo gabagabeeyaan doorashooyinkaas heerkooda kala dadka maaratay saxaafadda gudiyada heerkooda kala duwan ee ciidamada dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maanta waxaan qabanay doorashada 5 kursi 5 kursi oo si fiican oo qurux badan oo ku soo dhamaaday alxamdulillaahi rabbil caalamiin wax dhibaato ma jiraan dhammaan ergada dadka maaragtay kale ee halwadeenada ergada iyo ciidamadu waa nabad qabnaa alxamdulillaahi rabbil caalamiin doorashadu sida caadiga ahayd ee jalo lahayd wiik kasta way noo qabsoomi doontaa hadda waxaynoo harsanaan kuraasta kooban insha allah waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda wiigaga soo socda in insha allah tacaala noogu dhammaan doonaan
maanta si shan kursi ayaa si qurux badan oo wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan noogu qabsoomay. Sida jadwalka hore aan ku sheegayna, waxa suurtagal insha Allah inaan ka horumarnaba xilligii loo cayimay doorashada inay ku dhammaato Soomaaliland han. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin, waan idin mahadnaqayaan dhammaan cid ka soo qayb ka qaadatay doorashada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. dhinacayo sidoo kale isla wararka koonfur galbeed adeen oo eegnana madaxweynaha dowlad goboleedkaasi cabdicaziis xasan maxamed lafta gareen ayaa saxiixay saddex sharci oo kala ahaa sharciga biyaha, sharciga dhulka, iyo sidoo kale sharciga shaqaalaha iyo sidoo kale shaqada ee dowlad goboleedkaasi koonfur galbeed ee soomaaliya. shaqaalahan dowliga ahayn ayuu sharcigooda qayb ka ahaa iyadoona ay horgeeyeen wasaaradaha howlaha guud, biyaha, iyo sidoo kale wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha aan dowliga ahayn ee ka shaqeeya wasaaradaha kala duwan ee dowlad goboleedkaasi koonfur galbeed ee soomaaliya. intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxtooyada ahnaaga simaha warfaafinta dowlad goboleedkaasi koonfur galbeed ee soomaaliya maxamed cali ibraahim bandhabo oo warbaahinta u sharaxay waxyaabaha saxiixan uu ku aadanaa iyo sharciyadan xilliyada la kala dubana ee lasoo kala gudbiyey. madaxweynaha dowlad goboleed koonfur galbeed soomaaliya mudane cabdicaziis xasan maxamed lafdi gareen ayaa wuxuu ansixiyey sharciyo isugu jiray sida sharciga biyaha, sharciga dhulka, iyo sidoo kale sharciga shaqaalaha aan dowliga ahayn ee dowlad goboleedka koonfur galbeed oo ay dhammaan soo gudbiyeen golaha wakiilada dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya. ugu horreyn sharciga madaxweynaha ansixiyey ee biyaha ee dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya oo muhiimad gaar ah u leh horumarinta agabka biyaha iyo sidoo kale habraacyada jaangoynta nidaamka maamul loo siman yahay kuna saleysan noocyada kala duwan ee adeega biyaha iyo badbaadinta deegaanka iyadoo waafaqsan sida dastuurka dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya u dhigayo ayuu madaxweyne cabdicaziis maanta u ansixiyey sharciga biyaha ee dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya. sidoo kale madaxweyne cabdicaziis ayaa wuxuu ansixiyey sharciga dhulka ee dowlad goboleedka koonfur galbeed oo muhiimad gaar ah u leh dowlad goboleedka koonfur galbeed. maanta ka hor ma aysan jirin sharci dhul ah oo ay dowlad goboleedka koonfur galbeed ay ogoleed ama ay raali ka ahayd ama sharciyan loo marayay ma jirin maanta ka hor, balse dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya mudane cabdicaziis xasan maxamed lafdi gareen uu madaxweyne ka yahay maanta wuxuu ansixiyey sharciga dhulka oo ay dhammaan soo gudbiyeen sidoo kale baarlamaanka golaha wakiilada dowlad goboleedka koonfur galbeed. sharcigan wuxuu muhiimad gaara u leeyahay sidaad wad ogtihiin, soddonkii sano ee lasoo dhaafay waxaa jiray isqabqabsi ku saabsan dhululka, balse maanta koonfur galbeed waxa ay ka gudubtay isqabqabsigii dhululka iyadoo sharci waafaqsan dastuurka dowlad goboleedka koonfur galbeed loo soo saaray uuna saxiixay madaxweyne cabdicaziis xasan maxamed lafdi gareen. ugu dambeyn madaxweynaha wuxuu ansixiyey sharciga shaqaalaha aan dowliga ahayn oo ay dhammaan soo gudbiyeen golaha wakiilada dowlad goboleedka koonfur galbeed. sharcigan waxa uu muhiimad gaara u leeyahay in wax badan laga qabto qeexitaanka iyo xaquuqda shaqaalaha aan dowliga ahayn iyo sidoo kale shaqaalaha loo shaqeynayo in isqabqabsigoodii iyo waxyaabihii dhexdooda yaalay sharci waafaqsan loo sameeyey. sharcigan wuxuu madaxweynuhu muhiimadiisu ay leedahay in la kala qeexo shaqaalaha kuwa dowliga ah iyo kuwa dowliga aan ahayn. sharciyadan uu maanta u saxiixay madaxweyne cabdicaziis waxay muhiimad gaara u leeyihiin dowlad goboleedka koonfur galbeed, dhammaan bulshadeeda ayay muhiimad gaara u leedahay. wabillaahi towfiiq wasalaam. caalamka markan haddii aynu eegnana saaxiibayaal, dhinaca iyo ciyaaraha waxaa soconaya horyaalka facaweyn ee premier league iyadoona kooxda kubadda cagta ee city ay xalay markaasi gurigeeda ay kaga badisay kooxda kubadda cagta ee brentford. ciyaar xiisa badneed ayaa ugu dambeyn waxaa kusoo idlaatay 2-0, waxaana hogaanka xilligan ku hogaaminaya 12 dhibcood kooxda kubadda cagta ee city. caawana waxaa wada ciyaaraya liverpool oo iyadana gurigeeda anfield ku wajihi doonta mid ka mid a kooxaha ka socda horyaalkaas, iyadoona la filaya in haddii ay anfield ku badiso in dhibcaha 12-ka ay kasoo yareyso kooxda city. chelsea ayaa iyadana ku xigta oo waxay ciyaari doontaa toddobaadyada soo aadan haddii uu rabo qadaro. gebi ahaan natiijooyinka kala duwan ee kulamada caawa dhici doona ilaa iyo maantana waxaan idinkugu soo gudbi doonaa barnaamijyadeena ee wararkeena soo aadan. saciid yomani oo ah weeraryahan kooxda kubadda cagta ee liverpool iyo xulka qaranka ee senegal ayaa abaalmarino qaali ah isaga iyo sidoo kale xidigihii kala qayb galay koobka qaramada afrika ee ka soconaya waddanka cameroon waxaa lagu guddoonsiiyey gudaha waddankaasi. muddo maalmo ah ayuu dabaaldeg ka socday gudaha waddankaasi senegal oo xulkooda markii ugu horreysay ku guuleystay tan iyo markii la aasaasay koobkan qabashadiisana la bilaabay. waddanka ivory coast ayaa lagu qaban doonaa kan kiisa soo aadan haddii uu rabo qadaro. hase yeeshee arrinta mucjisada leh ee baraha bulshada gaar ahaanna
تاجرش که دو کوبد عکت لیفربول ایسیوین افلان قینیان آیا هد سفر سید یومانی یا اول مرتی لگودونسیه مدحونیه نه سلام و اتاقی یا گانتی و اتاقی کدیب که قاضی وای سلام مرکان دبالتگی آنکه او کوه یاریان کلاکو مگه عفرمینه و کل دبالتگی مزرح لگودونسیه اول مرتی هست. لمان تاجرش که حاک کل دوبن رهر پریمیر لیگ ایسیوین افلان قینی و برتر تویتر که آیا نسیگار اح لگو هدال هیارین تاسی. گذاشتن صاحبی الان تاسی جعل نکوه کیو ورر کی دنیده. آنی که عمر که حساس سرال کنه دیگه لسه حدسینه. صاحب که اماس یا فرسما ده یا کامیرا ده با که قابینه. این تا نکوه کلمی دن ورکن کی صحیح کنه حالا دیگه گفته گنده اسم لفظ نه.